السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحن كبرنا هنا وحا لو يقانو acute inflammation and outcomes وحا سومالي دا هذا عابقة أما وحا لها جيرك إسبدل كإسلامركي أو سمايو راو عدو سو جارو أما infection أو كدوحو إيو inflammation كاس وحا أو كدن بينا يا معنا هذه inflammation كأوكي okay, جيركي وحير بسمارة أو كدوري أو كلي إسلامركي جيرك محوسمينا inflammation مرك inflammation كاس gabagabadii samaxaytahay casharkan ayaan ku baran doonaa soo marka inflammation san hore u soo sheegnay waa isbeddel oo degdeg ah oo jirka bini'aadamka uu sameeyo haddii wax dhaawac uu soo gaaro ama weerar lagu soo qaado oo virus ama bacteria ay ku soo qaadaan ama masmoor haddii ku istaagtid ama qodax haddii isku durtid isla markii marku wax dhacayo waxay tahay in xididdadii jirka oo meeshii oo waxa iskaga durtay ama masmoor uu ku duray isla markii in oo constriction ay sameeyaan oo diameter of blood vessels inay yaraadaan si dhiig loo joojiyo hadii dhiig bax ku hayo oo kale marka isla markii taas ay u dhacdo waxa ku xiga in xididdada dhiig ay furmaan oo ay weynaadaan si loo yareeyo socoshada dhiiga taas sababta loo sameeyo waxa tahay marka immune cells ka macnaa waa unugyada cadcad ee dhiigga ka difaaca bakteeriyada iyo virus iyo waxaas si ay ugu suurta gasho in ay u dulmaraan endothelial cells. Endothelial cells waxa waaye unugyada oo duliyaala xididdada dhiigga macnaha ku dul wareegsan ayaa waxaa loo yaqaanaa endothelial cells, kuwaas ay isqabsadaan, kuwaas oo u suurtagelinaya in labo endothelial cells dhexdood ay isku soo ciriiriyaan oo ay kasoo dhex baxaan si bakteeriyada iyo waxyaalaha wasakhda ah ee jirkaaga soo dhexgalay ay ayaga dhan u cunaan oo ay kaaga difaacaan. Marka isla markii calaamadaha lagu arkaa inflammatory marka waxaa ka mid ah meesha inay ku gadudato gacantaada haddii waxar oo xataa scratch isku sameysa is xuqdid waa aragtay gacanta isla markiiba gadudinaysaa, taas waxaa keenaya marka dhiiggii oo isla markii meesha kusoo batay oo xididdadii dhiig oo ballaartay oo kusoo shubmay si la mid ah swelling macnaa inuu meeshi ay kusoo bararto, xanuun inuu ku qabto, kuleel inuu ku qabto, in aad dhaqaajin weysid, waxyaalahaasna waa calaamada lagu garto inflammation. Inflammation marku xakeenaa waxay tahay proteins macnaa protein oo ku dhex jira dhiigga oo isla markii dhaawac uu kusoo gaaro la active gareynayo, iyo proteino oo kugu saacidaya macnaa in ay joojiyaan dhiig bax inuu kugu dhaco waxaa loo yaqaana macnaa coagulation proteins. Proteinadaas dhaawac markuu kusoo gaaro ayaga iyo unugyada yaryar ee platelet loo yaqaan ayaa isla markii active noqda oo sameeya clotting. Clottingkaas oo isla markii xiraayo marka in oo xinjiraha clotting xinjira waa xinjiro oo xiraayo in dhiiggii meeshi uu ka baxo. Isla markii ay xiraan waxaa active noqonaya mast cells proteinada kale oo dhiig ku dhex jira kuwaas dhan oo la soo deynayo ayagoo dhan isbahaysto si jirka u daafic lahaayeen. Soo marka communication ayaa ka dhexaysa, waa aragtay haddii had dhaawac kusoo gaara ama infection aad qaadid isla markii qandho ayaa ku qabanayso, isbeddel weyn ayaa jirka ku dhacaya. Haddii dhiig laga qaado isla markii waxaa la arkayaa in white blood cells ka kor ay u kacaan number code C-reactive protein la yiraahdo in kor u kaco, taasoona marku waxaa keenaya isla xiriir ama communication oo u dhexeeya white blood cells-ka oo ka difaacayo ayaa waxay fariimo u diraan maskaxda iyo beerka ayagoo u sheegaya jirka in lasoo weeraray oo kor temperature-ka jirka loo qaado si loo weeraro. Marka waxaa loo yaqaana marka mediators waa chemical oo isku diraan cells-ka oo white blood cells-ka oo meesha oo dhaawaca uu ka dhacay difaacayo oo ay u diraan maskaxda iyo beerka si saar usoo sheegay temperature-kan kor loogu qaado, beerkan uu sameeyo protein kale oo badan oo aada meesha dhaawaca uu soo gaaray si oo neutralize loogu sameeyo waxa jirka oo soo weeraray. Tabar saar usoo sheegnay schematic waaye waa macnaha jawaab degdeg ah oo isla markii jirka uu sameeyo dhaawac yar hadduu kusoo gaaro mast cells macnaha unuki waaye oo ay dhexdood ka buuxaan histamine wax loo yaqaano, isla markii wax uu kusoo gaaro histaminkaas ayaa la daadiyaa oo ah waxyaalahaas yaryarka ah
هيستامينك مركل الداديو اسلامركي وحو تغايا سموث مسل سيلز او دول سارن حيدد ديق او ميشا سمرايا ميشان حتى وحا اركيسا ميشان انو حايالو كابيلاريز كابيلاريز وحا كدول وريكسن انه ارتيريولسك اي اندثيريال سيلز كدوشوت وحا سارن سموث مسل سموث مسل كاس اسلامركي وحو سمينايا ريلاكسيشن in oo xogaa u dabaco markuu dabaco waxa dhacaya in uu weynaado size ka ama diameter ka oo blood vessel ka taasoo keenaysa dhiig badan iyo protein iyo cells badan inay u suurta gasho in ay aadaan meeshii dhaawaca uu soo gaaray waxa kale oo dhacaya in immune white blood cells sida neutrophils ama monocytes ay kasoo baxaan dhiigga oo ay soo aadaan meeshii dhaawaca jirka uu kasoo gaaray si ay ku difaacaan So, what is the first thing? What is the first thing? What is the platelet activation? Ama cell is the first thing. In the mass cell is the histamine, nitric oxide. Nitric oxide is the endothelial cell. Diameter of blood vessel kirenaya. Lakin islamarki blood vessel kuha imana mesajal kale usodiran. Mast cells ka iyo unugyada kale ee sida macrophage oo kale oo resident ah oo dhex jooga meesha dhaawac uu ka dhacay oo u sheegaya in size la weynayo oo dhiig badan iyo protein badan oo dhiig dhex socda loo soo diro meesha dhaawac uu ka dhacay taas waxa suurtagalisa marka endothelial cells in ay kala baxaan si ay ugu suurto gasho white blood cells in ay isku dhex xiriiraan proteinadan ay ugu baxaan si loo aado meeshii dhibaato ay ka dhacday macrophage can activation ayuu noqonayaa waxa kale oo dhacaya waxaan leenahay chemotaxis in neutrophils loo sheego inay soo aadaan dhiigga ay kasoo baxaan oo meesha dhaawaca uu ka dhacay soo aadaan tan kale oo dhacaysa waxay tahay phagocytosis white blood cells in ay cunaan waxay bacteria ama wasakh ah ama unugyada oo dhaawac uu gaaray damage uu gaaray kulligood inay cunaan si tissue oo cusub meesha lagu sameeyo marka kale marka waxa dhacaya markii waxay dhin meesha la nidaamiyo in xidid kale oo dhiig oo cusub ay sameysmaan oo meesha lagu sameeyo marka inta taas isan dhicin labo step way marka mid loo yaqaan vascular phase iyo cellular phase vascular phase waxa dhacaya xididadii oo weynaado oo badiyo in oo liiki ay noqdaan macnaha dhexdood inay ka dhex baxaan white blood cells-ka waxaa raaco waxa loo yaqaan cellular phase cellular phase waxa waaye markii unugyada white blood cells-ka ay bilaabaan inay ka dhex baxaan dhiigga oo ay aadaan meesha jirka dhaawac uu soo gaaray si ay u nadiifiyaan waxay bakteeriya joogay ama waxay dhaawac uu soo gaaray oo unugyada meesha ugu nadiifiyaan marka saan u soo sheegnay meeshan waxaa arkaysaa marka hadda endothelial cells lawa endothelial cells lawada geeska xiga iyo neutrophil ama monocyte and the oo lawada cell dhexdood squeezing ku sameeyay macna isku dhex xiriirinaaya waxa bedelaysa shape ku taaso u suurta galinayo cytoskeleton ama microtubules ko size ko shakliga uu isbedelayo oo u suurta galinaya marka id oo laba cell oo endothelial cell ah dhexdood ay soo baxaan taaso taasno hakeenisa protein oo loo yaqaan integrins ICAMs oo loo yaqaan intercellular adhesion molecules oo isqabsanaayo endothelial cells ka iyo neutrophils ka ama monocyte ka u suurtagalinaayo inay baxaan marka in oo white blood cells ka meesha ay ka dhex baxaan waxa u suurtagalinaayo marka waxay tahay waxa loo yaqaan chemokine concentration chemokine waxa waaye chemicals ay soo daayaan macrophage macrophage ka iyo proteinada kale ee jooga meesha dhaawac uu ka dhacay ayaa waxay u soo diraan chemical signal hab ay ku kartaan waxay tahay signalka meesha ugu horeysa oo neutrophil uu yaalo waa yar yahay markii uu sii socdo signalku waa sii badanaya macnaha concentration gradient ay sameeyaan dama uu sii socdo hadda sawirkan arkaysid oo kalarada ah meesha ugu yar waxa waa curve oo kor u sii soconaayo damo oo neutrophil ka sii socoto meesha ay ku sii badan yihiin chemicalkaas ayay sii raacdaa macnaha waxa urinaysid oo kale waayo haddii barfuum meel fog laga buufiyo qofka ugu
ماشي فك جوجا معنا وحيرة جاراي لكن هدو صو صعد أسنكيس ولا صو راعو واسي بدنايا وماشي لقبو فيي أما عتركي إنو أسو لواناي والمت مركا وايد بلا تسالسكا وحي أوريان مركا أما دريمان إن كيميكالز كاس ماشي أي كوبدين أي راعان إلا أي تغان ماشي أو داوع أو كدعي تاسو حلو يقانا كيمو تاكسيس سو جيدة شو أو كيميكال معنا سو جيدة شو أو وايد بلا تسالسكا سو جيدنا أو لكينا ماشي داوع أو كدعي marka markii meesha imaadaan waxa dhacay in la cuno bakteeriyadii iyo unugyada dhaawaca ay soo gaareen taas oo ay sameynayaan marka neutrophilska dendritic cellska iyo macrophagesska bakteeriyadii sa arkaysid kalarkaas pinkiga ah asaga dhan macnaha in lagu soo wareegsado ayaa la cunaa waxay soo baxayaan ee waxa loo yaqaan pseudopods kadibna engulfing ay ku sameeyaan dhexday gashtaan markii gudaha la gashto waxa loo yaqaan phagosome kadibna digestive enzymes oo ku dhex jiro white blood cells ayaa wuxuu jajabiyaa bakteeriyadii marka phagocytosis literal means waxa tahay cunitaan oo la cunayo waxa jirka soo weeraray taas marka waxa saacido antibodies antibodies ama immunoglobulins waxa waa proteino oo activation sameeyaan markii bakteeriyada jirka ay soo gasho antibodies marka waxa waa calaamadeen oo kale waxay isdul saaraan bakteeriyadii ayagoo u sheegaya marka white blood cells-ka kaleya waxaan aragnay maxaa foreign substance oo bakteeriya oo jirka soo weerartay ee kale cuna white blood cells markay arkaan marka antibody oo calaamadeeyay bakteeriya oo u sheegay in waxaan u yahay wax jirka halis u keeni karo in ay cunayaan silamita proteinada loo yaqaan complement oo ayagana calaamadeeyay bakteeriyada ayagana opsonization ay ku sameeyaan opsonization kelmad oo greek ah oo macnaheedu u yahay in shay oo la maceeyo xawaaji lagu daro oo kale markii opsonization ay ku sameeyaan oo is dul saaraan bakteeriyadii white blood cells ayagana waxa ku dhacayo overdrive macnaha in zaid ay ugu macaato inay cunaan bakteeriyadii laakiin waxaan macaan iska fasiraat waaye laakiin meesha waxa ka dhacayo chemical change covalent bonds ay sameynayaan i change oo waxa ku dhacaya shape code oo chemical reaction ah ayaa suurtagelinaya ilaahay uu sameeyay soo marka chemical mediators macna chemical yalkan oo la isku xiriiraayo oo mast cells ki macrophage ki complement ay soo diraan qaar waxay ku dhex jiraan cells ka ayagoo sameysan sida histamine ka oo u soo daaya mast cells serotonin oo soo daayaan platelets ka lysosomal enzymes oo ku dhex jira neutrophils iyo macrophage kuwa qaarna waxaa la sameeyaa markii dhaawac uu dhaco kadib sida prostaglandins iyo leukotrienes iyo kulli white blood cells in waa sameeyaan sidoo kale beerka wuxuu soo deeyaa coagulation proteins macna proteinadan oo xinjira inay sameeyaan saacadaaya iyo complement system ku hawaye sida coagulation oo kale بروتينو ولا اكتيف جرايو اي غاز اكتيف جراي معناها من الاكتيف مت ايال اكتيف جرينا وعسي اكتيف جرينا مت كلا ومر اي عشر كسمين دونا وبروتينو عجيب او جيرك من ادم كا ات ياد الدفاع اصلا اضو اذن اوجين حتى جيرك ان لو سو ويرري اي كومبلمنتيغا انت اي اكتيف نقدان ايا وحي ديلان وحي جيرك سو ويرري اي بكتيري اي فيروس اذن كبر قبين بو مرك وبروتينو عجيب mar ayaan casharka sameyn doonaa soo markaan hor u soo sheegnay complementiga iyo antibodies ee kulli waxa waxay binding ama xirtaan bakteeriyadii marka way calaamadeeyaan white blood cells kana way cunaan way dilaan soo marka waa iska explanation hadarta iska jooji waxa arkaysa marka mediator ama chemical solvation oo laga soo daayo magacaysa waxa uu yahay iyo waxa uu qabta for example histamine oo kale isla markii dhaawac uu dhaco waxaa soo daaya mast cells iyo basophils ku ayagana white blood cells ah platelets shaqada ay qabtaan markana waxay tahay in ay weynayaan diameter ka blood vessel ka oo loo yaqaan vasodilation ayna badiyaan distance u dhaxaya endothelial cells si ay u suurta gasho white blood cells inay isku soo dhex xiriiraan oo laba endothelial cells dhexdood kaga soo dhex baxaan san hadda soo arkeenay oo kale markii oo video aan soo sheekeynay
white blood cells oo kasoo dhex baxay laba endothelial cells waxa keenaysa endothelial cells ka in xogaa ay kala leexdaan oo isku soo xiriiriyay white blood cells taas waxa suurtagalnaa in waxay tahay chemicals kan isoo daayaan white blood cells oo jooga meesha dhaawaca uu ka dhacay oo ah macrophage ka iyo mast cells ka oo jirka meel walba ku yaala soo marka shaqada ay qabtaan proteinada oo ku dhex jiro dhiigga dhexdiisa ama waxaan plasma loo yaqaan waxa waa afar nooc protein ah kuwa loo yaqaan kind system oo xanuunka keena markii meel iska goosid oo kale isla markii xanuunku qabanayo waxaa keena kind system proteinadaas oo active noqda waxaa kaloo lamid ah proteinadan oo loo yaqaan fibrinolytic system oo ayagana jajabiya xinjiraha coagulation system proteinadan oo active gareeyo si xinjira u sameeyaan ida complement system complement oo ah proteinada hadda ay soo sheekeynaynay oo immune cells ka macnaa ah oo difaaca jirka markii ay soo weeraraan bacteria ama virus ama hadii ay dhiman rabto cell oo apoptosis ay sameyso marka saan hor u soo sheekeynaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay histamineka iyo prostaglandins nitric oxide kuwaas oo dhan oo weynaya diameterka oo xididada dhiigga serotonin C5A, C3A oo ah labo protein oo ka imaada complement systemka iyo leukotrienesska waxay ayagana weynayaan distance u dhexeeya endothelial cellska si oo ay isku soo dhex xiriiriyaan white blood cellska sidoo kale C5A oo ah complement protein iyo interleukin 1 interleukin 6 kuwaas oo dhan waxay sameeyaan systemic macna acute systemic system symptoms inay soo saaraan macna qandhada iyo C-reactive protein iyo kor in loo qaadan anna waxaa sameeyo C5A iyo C3A iyo waxaas oo dhan inay active gareeyaan sidoo kale white blood cells oo jirka dhiig ku dhex jira marka saan hor usoo sheegnay acute phase ka macnaha marka infection uu qabto calaamadaha isla markii aad dareemaysid waxa keena waxay tahay cytokines ama ah chemical oo isoo deeyaan white blood cells oo jooga meesha dhaawaca uu ka dhacay ama bacteria ay soo gashay oo ay u diraan maskaxda gaar ahaan hypothalamus oo temperature-ka kor u qaado taasoo keenta inaad dareentid dhaxan inay ku qabato macnaha fever qandho inay ku qabato kuwaasoo kale ah marka waxaa loo yaqaan tumor necrosis factor alpha interleukin 1 interleukin 6 waxaasoo dhan waxaa loo diraa beerka iyo maskaxda kuwaas oo marka arkaysid isbeddel oo ku dhaca qofkii markii infection uu qabto waxaa kaloo la arkaa marka calaamadaha kale oo qof markii infection uu ku dhaco ama inflammation neutrophilia macna white blood cells kor inay u kacaan nambarkood qandho qofki inay qabato qofkii daal in uu qabto appetite macna raashinka in uu cuni waayo appetite-kiisa uu loose gareeyo hadii dhiig laga qaado qofkii la baaro in la arkayo in C-reactive protein oo ay active gareeyaan complement systemka in uu kor u baxo shaqada hoose ee marka waxaa qabtay hore usoo sheenay cytokines cytokine macnaheedu wuxuu yahay chemical oo laba sal isku diraan communication oo kala macnaa selkar ay wuxuu soo daayaa cytokine oo dhaawac ku dhacay fartaada oo kale ee dhaawac soo gaaray cytokine ka oo white blood cells oo fartaada joogo chemical ay waxay u diraan maskaxda iyo beerka iyo white blood cells oo dhiigga ku dhex jira u sheegayaan in dhibaato ay dhacday oo loo baahan yahay in la difaaco maskaxda waxay sameysaa temperature kor inay u qaado bone marrow ama mesh oo looga sameeyo white blood cells waxa loo sheegaa in lasoo badiyo white blood cells badan lasoo sameeyo oo neutrophil oo kale ah soo mar saan hor usoo sheegnay fikirkan inflammation wuxuu yahay isla markii dhaawac uu dhaco si loo difaaci lahaa jirka marka su-aashu waxay tahay see loo joojiyaa arrintaasoo aad iyo aada muhiim u ah sababtoo ah haddii inflammationka ama caabuqaas la joojin waayo cuduro badan ayaa ka dhasho oo chronic inflammation loo yaqaano cuduro badan hadda oo sida oo hepatitis iyo myobacterium iyo rheumatoid arthritis Crohn's disease ulcerative colitis asthma cuduradaas oo dhan waxaa u sababa chronic inflammation taasoo ah
immune system ka ee wuxuu bilaabaya inflammation. Inflammation ki ma dhamaanayo marka si signal u joojinaysa malaa waa iska soconaya jiraa ka imaanayso marka afar arrin ayuu ku dambeyna inflammation kaas oo dhacay. Tan koowaad oo ah in dhaawac uu kusoo gaaray wixidna uu isbedelay oo dhiiggii la zaaidiyey oo white blood cells ka imaadeen resolution oo meeshii marka oo wasaqdii laga bixiyey bakteriyadii la cunay oo celeskii dhintay meesha laga saaray xididda dhiigga oo cusub ay samaysmeen khalaas waa dhammaatay marka wuxuu noqonayaa sidii markii hore ahayd. Kan labaad waxay tahay in infection oo maqaar kar uu kasoo gaaray ama meel kasta oo jirka oo noqon karto in white blood cells-kii ay infection-kii dhammeen waayeen laakiin maxay sameynayaan abscess ama pus formation inay sameeyaan malax in ay dhex gasho meeshii. White blood cells markuu waxay sameeyaan waxay isku dul wareejiyaan malaxdaas kaaso u baahanaya drainage in lagu sameeyo macnaha in la bujiyo oo drainage laga oo malaxdii laga soo saaro. Kan saddexaad oo lan kara waxay tahay marka in chronic inflammation inflammation aan dhammaanaynin white blood cells ee maantaran waxay soo daayaan kemikaladii hadda aan soo sheegaynay oo loogu talagalay in la zaaidiyo immune system-kii marka ma dhammaanayo waa iska soconaya maantaran cells-ka oo jirka ku yaala oo fiyow ayay dilayaan haddana waxay isku dayayaan xididada kale in la sameeyo haddana waa dilayaan cycle oo wuxuu noqonayaa aan dhammaanaynin oo jirka dhibaato u keenayo sida rheumatoid arthritis oo kale hadda aan kasoo hadlaynay. Qayb kale wuxuu yahay fibrosis in oo uu noqdo scar macnaha scar tissue qofkii oo haddii hadda aad aragtay qof oo mindi lagu jeexo korkiisa oo kale wejiga ama gacanta waxaa kasoo baxaya wax cadiin oo kale ah kaas ayaa loo yaqaanaa fibrosis kaasoo laakiin waxay dhibkiisa tahay useless waayo haddii maqaarkaaga oo qurux badnaa oo meesha kuu yaalay maqaar oo elastic ah oo qurxan haddii lagu bedelo scar tissue wax oo fool xun oo waxba qabanaynin waayo haddii beerka ama sambabada haddii uu kaaga dhaxne meeshii aa ka neefsan lahayd oo alveoli ayaga waxaa lagu bedelayaa scar tissue useless marka wax faa'iida uu leeyahay malaha neefti mkuusa cidaayo haddii beerk uu yahayne shaqadii beerka uu qabanayay oo nadiifintii oo wasakhda jirka ah makuu qabanayo sababtoo ah waxaa lagu bedelay scar tissue oo waxba aan qabanaynin macna functional maaha. Saa hor usoo sheegayna marka scar tissue waxa waaye repair laakiin repair oo waxa waaye oo muxuu ahaa tissuegii originalka ahaa uusan kusoo laabanaynin oo lagu bedelayo waxaan cadiinta oo kale ah iyo continuous inflammatory process macnaha in oo immune system-kii uusan istaageynin oo iska soconaayo laba nooc marka inflammation-ka waa marka in resolution oo sidii hore jirkaaga oo markii hore inuu kugu soo laabto kan labaad in repair uu sameysmo oo lagu bedelo scar tissue oo saas uu ku dhamaado iyo kan saddexaad oo ah chronic inflammation oo dhammaanaynin oo iska soconaayo saan hor usoo sheegnay oo cudurkan oo rheumatoid arthritis uu yahay xanuun iyo forever iska soconaayo. Marka maxaa sababaya marka in inflammation-ka tishuyaasha qaar markii uu ku dhaco in oo macnaha oo resolution oo sidii hore uu kusoo laabto kuwa qaar in scar tissue ay noqdaan waxay tahay marka tishu dhaawac kusoo gaaray haddii uu yahay tishu oo mar walba oo la cusboonaysiinayo sida maqaarka oo kale ama cells-kan online gareeya epithelium-ka online gareeya gastrointestinal tract ama meeshan dhuuntan oo dheefshiidka ah mar walba renewal ayaa lagu sameeyaa maalin walba renewal ayaa lagu sameeyaa si lamid ah maqaarkaaga marka haddii dhaawac uu soo gaaro isla markii anyway renewal lagu sameynayay immune system-kaaga sidii hore u ahaa ayuu kusoo laabanayaa. Stable tissue waxa waaye tissue oo sida caadiga ah aan macnaha renewal isku sameynin laakiin dhaawac hadduu soo gaaro awood u yeelan kara in renewal isku sameeyo kuwaasna waxaa ka mid ah beerka iyo kelyaha. Laakiin waxaa jiro tissue oo jirka bini aadamka ku jiro oo sidii hooyadaa kugu dhashay maalintii lagu dhalay ilaa aad ka dhimatid aan renewal isku sameynin haddii uu kaa go-o waa kugu dhammaatay kuwaasoo ah marka muruqyada iyo nervous system-kaaga haddii neerf dhaawac uu kaa gaaro wax bedelaya malah renewal isku sameynayo haddii muruq dhaawac uu kaa gaarana renewal isku sameynayo marka meesha dhaawac uu kaa gaaray haddii uu yahay gudaha oo deep
oo masalka dhaawac uu gaaray waxaa lagu bedelayaa connective tissue ama scar tissue oo waxba aan tareynin. Marka resolution-kan sa hor u soo sheegnay, marka waxaa waaye in sidii hore oo uu ahaa jirka uu kusoo laabto, repair-kana waxaa waaye in scar tissue lagu bedelo jirkii. Sawir soo sheeg marka sawirkan Wikipedia aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wuxuu noo sheegayaa marka waxa dhacaya marka dhaawac jirka uu soo gaaro. Waxaa arkaysaa within minutes marka dhaawac yar uu kusoo gaaro ama isku dul musmaar ama isxoqo, isla markii waxa dhacaya coagulation, macnaha in xinjiro ay samaysmaan, xididdadii wax yar vasoconstriction ay sameeyaan oo diameterkood uu yaraado, laakiin isla markii 10 daqiiqo kadibbo in vasodilation uu ku dhaco oo xididdadii diameterkood uu weynaado, si wixii aan soo sheegaynay hadda oo lymphocyte iyo proteinadii ay u suurta gasho in gudaha meesha dhaawac u garay ay aadaan. Kadibna waxaa dhacaya neutrophils inay soo ga isla markii soo baxaan within 10 minutes 20 minutes ay bilaawaan inflammation ka ayaa bilaabanayo. So sabir aad iyo aad u qurux badan waaye, sababtoo ah wuxuu ku tusayaa waxa dhacaya macnaa within minutes ilaa sanooyin isbedelada oo inflammation-ka oo uu sameynayo. Kan hoosena waxay tahay markii oo step oo ka mid ah waa step-yaasha oo inflammation-ka ama healing process oo dhiig xididdo dhiig oo cusub jirku samaysmayo. Marsalkan waxaa arkaysaa si clearly xididdo cusub oo samaysmayo sawirka hoose. Connective tissue adityad aan soo sheegin oo kale waaye xididda ah, xididdada marka dambe oo leydka ah waa la baabi'iyaa, meesha waxay noqonaysaa candiin yar. Fibrosis-kan sa hor u soo sheegnay, waxaa scar tissue ayaa lagu bedelayaa oo useless ah, waxba aan tareynin, oo original tissue-gii uu ka baaba'ayo. Kuwaas marka ayagana chemicals kale ayaa sameeya repair-kan oo loo yaqaano epithelium growth factor, fibroblast growth factor, platelet drive growth factor. Marka saarkaysid communication ayaa jirka macnaha oo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexeeya oo celeska ay kula xiriirayaan, iskula sheekaysanayaan, haye maxaan qabanaynaa, intaan sameynaynaa, inta xididan dhigaynaa, inta waxaa istaagaya epithelial cell, macnaha language iskula xiriirayaan waaye. Marka meeshaan waxaa waaye sida ay malaxdu ku samaysanto, infectionada qaar ayaa keena san hore usoo sheegnay, kuwaasoo marka white blood cells-ka oo u suurta geli weyso in oo ay baabi'iyaan, laakiin waxay sameeyaan in oo isku dul wareejiyaan korkiisa si oo drainage qofkii loogu sameeyo, ama scarring oo qofkii xataa uu noqdo haddii aan drainage lagu sameynin. Tan hore aan soo sharaxnay chronic inflammation, inflammation aan dhammaad lahayn oo iska soconaya, taasoo ay badanaa u sabab tahay macrophage-ka iyo unug kale oo white blood cells oo loo yaqaano CD4 T-cell helper cells. Helper cells-kaas ay waxay sameeyaan chemicals ay isku jiraan ayaga iyo macrophage-ka oo iska soconaya, macnaa inflammation oo tissue destruction oo ku dhaco dadka lupus-ka qaba iyo dhibaatadaas ayaa haysato. Immune system-kii waa iska shidan yahay, macnaa wax joojinaya ma laha, dhibaato badan ay jirka u keenayaa. Sama soo sheegnay marka waa kana T-helper cells-ka waxay soo diraan chemical, waxay active gareeyaan macrophage-ka, macrophage-ka waa la active gareeyaa asana chemical u diraa T-helper cell-ka, waa la active gareeynaa, macnaha dagaal oo iska soconaya aan dhammaad lahayn waa oo jirkaaga oo iskaga socda. Taas waxay ku keenaysaa marka destruction, xanuun, muxuu ahaa daal tira badan oo aan dhammaanaynin, tissue destruction in lafihii ama murqihii oo jirkaaga ay baaba'aan, taasoo uu keenay marka immune system-kan oo joogsan la. Waa iska sawir kale oo na tusaya in cudurkan oo gastric somali ay u taqaano ama gastric ulcer, waxaa lagu sheegaa pathophysiology-giisa macnaha inuu yahay chronic inflammation. Meeshii ayaa reysanaysa ama iskaan isku bedelayso, haddana waa bilaabanaya asoon reysanayn, haddana asoo healing sameyn rabo, haddana chronic, taasoo ay keenayaan marka si hadda hore usoo sheegnay macrophage-ka iyo T cells oo chemical oo without oo non stop ah isku diraya oo aan dhamaad lahayn. Marku arkaysa marka inflammation inuu faa'iido weyn leeyahay oo jirka isla markii uu difaacayo, laakiin haddii uu qaldamo
oo signalkii ama chemicalskii la isku dirayay ay joogsan waayaan in ay noqonayso dhibaato oo jirkii qofku imaato oo inflammation iska soconaya oo isku bedeli karo.